تعالى وبركاته نبدا كنا وعنا ونكسن داوديال ملك استنا قد عون السن كنا سوري وهذا برامج كني كنا حسيقة وعوان كسرنا هي مهارة أسماء ستيل وحن هرت هجنا هذا ومهارة دي أسماء ستيل وحاليا يلان دونا وريسي راكوان وعن كجح اللي دونا وحن مهارة دني لجوء بيو قرحيته دوم مركز درك هذا نقطية ما يكابك and دبعا أسماء يان وريسي كمان لا يلان دونا دبوك استاوديال داوديال السن هرت دي كشيء كبي وحن عوا عن ده مشاحنا مهارة أسماء ستيل ولجوء بيو qurxinta dumarka hadayna qoto dharka iyo dhan walba waxay hor fadhida gabadh aad u daayar isla markaana ah mulkiilaha Asma Steel Asma Ahmed waxaan su'aalo dhowr weydiin doonaa goortii la aasaasay iyo meheradaha kale dabcan waxay kaga duwantay Asma ugu horantii ku soo dhawoo telefishka madaxa banaana badacas iyo barnaamijka ganacsiga wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh waan gudhawahay walaal Asma wad mahadsantahay meheradana dharkaysa waxa la aasaasay 2016 November hadda sanad iyo xogaa bi jirta meheradaha kale waxaan kaga duwanahay baroqdada ka kareemadan iibino ama baroqta aan keeno sida muxuu aha saliidaha kale kareemada kale ayna ku jirin hydrocoinka ama waxyaabahan skin cancerka keena sidoo kale sameeyo qofkii jirkiisu inuu dilaaco ama inuu yeesho finan ay ka soo baxaan cadceed inuu adkaysan waayo waxyaabahaas oo dhan kareemadeedu waa ka wada free saad arkaysaan halka hayro queen free ay ku qorantay ay dhamaantood u diihiin sidoo kale waxaan noo soo raaca timihiisa jabiyo kale ee daadanayay oo halkan aan ku hayno jajaba oil marka inta badan waxaan ka keenaa alaabaha ay go'dan sida u dhayhiin marka laga reebo dharka waxaan ka keenaa UK iyo USA iyo France ma ka keenaa kareemada iyo saliidaha saad arkaysaan kareemadeedu waxay kaga duwan kareemada kale magaalada la keeno kareem walba wuxuu ka serum kisi sidoo kale kan waa shirkadda xirada first lady waxa keenay jirki iyo wajigi sidoo kale halkan waxa ii yaala kareem dawa cadiga ama ilku qofka markii dhiig sameeyaan ama markuu ciridkiisa ur sameeyo kale dadka ilka xirno kale loogu talagalay inay ku luqluqdaan oo waxa soo dhanba ka sifeynsa sidoo kale ciyaalkii roo kale markii xasaasiyad yeeshaan kareem loo marinayo iyo mid jirka loo marinayo meelaha nabarradu ku badayno kala kaan adag bala marinaya kana sidii caadiga kareemada caadiga loo marsaday baa loogu marinaya sidoo kale waxay kabaha ayago kale UK banka keenaa dharka iyagana qaarna Turki banka keenaa qaarna Bahrain manu dirana cabaayadaha kale magaalada ka duwanahay cabaayadaygu waa xabad xabad kaliyata maaha wax yacni dress oo kala ma uniform oo dadkii kula wada xiranayaan waa wax qof walba xabada uu qaato isaga ay gaar u tahay sidoo kale borsooyinka kale iyagana US iyo UK banka keena marka borodhagan iibino ama dharahaadan ama kareemahaadan waxaan waa wax anagana wada gaaro unique weeyaan maaha muhiimadinad wax iibisoon laakiin waxaad iibinaysaa inuu yeesho wax meel lagu soo hirto oo wadanka wixii la keenay ka duwan intaas oo meelood wax lagu wada iibiyo laakiin inuu iibka uu ka duwanaado waxa wadanka yaala ama hore loogu iibin jiray
run ahaanti meheradeedu waqti yar bay furan tahay laakiin way ka magac sareysaa ama way ka barodhag fiican tahay meherado intaas oo sanadood furna oo ku yaala halkan waad mahadsantahay may dabcan sidoo kale waxaan noo sharaxday kareemyada hortaada yaala chachabka timaha oo kale marka laga hadlayo ismay dabcan hawlahii soomaalida aad bay waa waxa la dhaqo imika timaha wiilal iyo gabdhama ma la isticmaali kala saliidan asmay walaal adiga mudan saliidahan wiilal iyo dumar labaduba way isticmaali karaan chachabkiina way ka ilaalinayaan wayna bixinayaan kalarna wuu sameynayaa shinena wuu sameynaysaa sidoo kale waxaa jira dawadan aan ku sheegay lagu luqluqanayay ragi dumar xataa ciyaalkeera way isticmaalayaan sidoo kale kareemkan qofkii xasaasiyad jirkiisa leh ama badadilaac ama dry skin xoog ah way loogu talagalay way wada isticmaali karaan ragi dumarba asmay waxaa tahay gabar daayar dabcan ganacsiguna hawshiisu leeyahoo dee ballaarinay hadday noqoto iyo dhan walba hadday noqoto iyo wadamo aada u fogfogad ka keentid alaabtaada waxaa kula mid a meherado dabcan lagu iibiyay intaad ku iibisid hadday noqoto dhar iyo kastamaatika kale dumarku isku qurxiyaan adiga asma ahaan maxaad odhanaysaa anigu waxaasan gaar u soo saarayo oo anigoo khaliyaata magaalada hargeysa koota bay igu xidhanaan idhaahda asmay walaalo alaabtan hor taalla gebi ahaanteedba wax anigoo keliyaan keeno oo anigoo keliyaatii xidhan horta waxay ku xidhantahay qof walbaaba wuxuu isagu jecel yahay ama wuxuu isagu naftiisa la jecel yahay unbuu dadka kalena u keenaa kirimadan ugu horeyntii ayo barodhagan iyo horyaalo dhan anaa dirtay bacdii markii aniga anfaceen iyo faamiligeygii baan keenay inaan dadkii iyo hablihii iyo dhan waxay helaan iyagoon meel lagu dhoofin qof soo baxayna raadsan muddo badanna aan sugin inay iyagoo hawigoogii joogo hargeysa ku nool inay u imaadaan oo halkan noogu keeno qiimo macquulna ka siino saasaan ku keenay kirimadan wadamadanna wax welibana kala go-ama aha alaabteedu oo la kala waayo mar walba oo loo baahdo way yaalaan week walba way noo imaadaan oo DHL-kana loo soo saaraa marka waa wax mar walba dee aan kala go-aynoo la helayo oo qof walbaaba isagiyo sidii uu isticmaalo qofkii kale markuu naga iibsaday imika nambarkiisa iyo magaciisan ka qornaa waan la hadalnaa week walba siduu isticmaalay wuxuu kala kulmay waayo dadku iskuwada jidh maaha dadka jidhbu dadka qaar xasaasiyad bay leeyihin dadka qaar waxay marsadaan oo dhan bay diidaan markaa si qof walba aan u ogaano xaalkiisa iyo siduu isticmaalay waxaan ka iibino waan la xidhiidhnaa asmay marka laga imaado alaabta horteena taale kareemyadii iyo alaabta kale sidoo kalena waxaa yaala meesha makeupkii amaba qurxintii dumarka inta badan dadku laba shirkadood laga yaabaa makeupkii fadhishinadii borderka haday noqoto inay laba shirkadood iska kala qaataan oo midna imika forev oo kale ama mag inay labadaa isku isticmaalaan adiga ahaan maadaamaad ilaalisa jirkii dumarka iyo skinkii oo qofkii xasaasiyad lahaa kii oo lahaa wejigiisa oyal lahaayo kale amaba saliid dufana oo wejigii finani waxaase kasoo baxbaxayaan maxaad ugu talagashay makeupka hablaha amaba uu kaga duwanyahay meheradaha kale makeupkaaga iyo boodharada dibisa iyo fadhishinadu horta waa kan saad arkaysaan labada markadood baa gaari ah oonaan u keenaa kan waxaa la dhahdaa mybelin inkastoo fit ku caan yahay kanna waa loreal weeyaan marka horta iyagu way ka hawlyaryi sidii kareemkao kale qofkii xasaasiyad kuma sameynayaan ama kuma sameynayaan finan qofkii markuu kahor joogo waa inaad u marisid kii jirkiisa munaasib ku ah u qaato muhiimadduna waxa weye inaad u ilaalisid uun kalarkaa qofkaas uu kaa qaato inuun hadhow kaa waayo markuu ka dhammaado uu mar walba wixii kaa helo waxaa jira hablo facaga oo dee maanta adigu ganacsataa tahay gabadh daayarna waa tahay oo kasoo baxay jaamacada iyagoo business iyo fakaladii bartay muxuu ahaa dhaqaalaha hadday noqoto iyo ganacsigiiba dabcan waddankii shaqa la-aan baa hasan baa inta badan ka jirta rag iyo dumarbana waxaa loo cararaa wadamada qurbaha ama qalaad maxaad odhan lahayd hablaha facaaga in ganacsato ay noqdaan oo waddankoodii wax soo saar ay u sameeyaan hablahooda soo helaan wax tayale oo wejigoodii iyo jirkoodiiba nafaqayo naajiraala horta walaahi waa su-aal aada u muhiima hadday noqoto horta way jiraan hablo badan oo jecel waddankoogiina wax ka qabsadaan laakiin caqabado badan ba jira horta anuu asma ahaan waxaan kula talin lahaa qofki inuu dhulkiisa aamino uu isagu isu soo saaro walow kaana maanta saliida yarna ahaatee shay yaroo isagu iskii intuu keensado ama uu dirsado ama uu maskaxdiisa inta tuujiya uu sameeyo waayo dadkeenu dad aada maasha alla aada u caqli badan oo wax walba sameyn karaa waxaad moodaa iminkana inay soo badanayaan dad badanoo wax ictiraaca ama sameeya wax ta kale waxaan ku dhiirigelin lahaa waxa dumarka ganacsadooyinka sideedoo kale ah inay hablaha shaqaaleysiiyaan
oo hablihii jaamacad ka soo baxay ama business soo bartay inay iyaga shahaado sitaday ay guri joogan ma aheyn qof walba inta awoodi karo qaadan karo oo damiirad iska bixin karo inuu sameeyo imkaaniga laba hawlood ba shaqeeya een insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sameeyo een de branch kale habla kale shaqaalaysiiyo insha Allah een asma ugu dambeyntii een bisha Ramadaan gabagabey ku dhawdahay waxay nagu soo foodlay ciidi Ramadaan dabcan waxa leedahay dad aad u badan oo macaamishaada wax ka iibsada haddii hablihii noqoto maadaama ay tahay hoyga u dugeeyo qurxinta dumarka haday noqoto dharkiyo een walow anigu hadana inaan dhar aad u qarciyo qurux badan imaarada ay ku sugeen kuguna hambalyeynayo inaad keento wax hablihii nafaqo u leh jirkoodii timahoodii iyo dabcan wajigoodii makeup-kii ama botaradii ugu dambeyn asmay maxaan macaamishaada aad oran lahayd caawa discount waan u sameeyay ama qiimo dhimis oo ay ugu soo hagaagayaan maadaama ciidda nagu soo food leedahay hortaas may walaalo een ciidan alaabtan hayno dhan discount ma kusameyn laakiin waxa si gaar ah anigu sheegay customer-kayga qaaliga halkan iga daawanaya inay een u imaadaan sheeladahan dusheeda sudan oo aan markii hore siin jirnay $7 imkana ka dhignaa $4 sidoo kale een borsooyinkan ostiidii 20 ha imkana ostiidii $10 inay ka faa'iideystaan een oo bisha Ramadaan darteed ciidda Ramadaan nagu soo foodlaan u sameeyne waxaan leeyahay kusoo dhawaada Asmi Style Asmi harto waxaan aad iyo aad kaagaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga aad noo hortay hadaan u nahay baahda BC24 iyo barnaamijka ganacsiga insha Allah ana markaa mar dambe waan kulmi doonaa adoo ganacsigaaga bilaadiyay insha Allah waxaan rajaynayaa inaan meheradahaaga mar dambe ku soo laabto een diskoonka aad sameysay waxaan leeyahay macaamiishaada ha moogaanina in diskoon bilaadanaya Asmi ku sameysay Asmi Style een meheradu waxay ku taalaa een deera mall dhexdiisa qaybta waliba dabaqa sare ee dawadayaal hamugaanina Asmi Style waa gabadh da'yar isla markaana soo kordhisay ganacsi aad u balaadhan haday noqoto dhankii dumarka dharkii qurxintii makeup-kii iyo barafuna aad idin qancin doona iyo dhamaanba udugii iyo hablaha qaabkii iyo quruxdoodii ee dawadayaal barnaamijka waxay noogu martay ahayd isla markaana aan caawa meheradeeda ku sugnayn Asma Axmed Asmi Style ee barnaamijkana waxa idin la socodsiinaysa aniga Asmi Maxamed Abukar waa kamaradii Badri Saqare sidoo kale waxaan mahad gaar ah siinayaa mulkiilaha guud ee telefishka madax banaan badda cas Cabdi Rashiid Caateeyam Mubaarak sidoo kale Saciid Xamse Nare oo ah editor-ka guud ee badda cas 24 TV barnaamijkan waxa la socodsiinaysaa aniga Asmi Maxamed Abukar barnaamijkan barnaamijka xigeenka ku kulmi doona waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh